halkani waa goob lagu iibiyo dharka loo yaqaan waratada qiimo ahaan ka duwan dharka lagu iibiyo carwooyinka balse taya ahaan ay isku mid yihiin dadka danta yar aan awoodin in ay ka gataan carwooyinka qiimahoodu aad u sareeyo ayaa u badan iibsashada dharkani waa kuwan qaar ka mid ah dadka wax ka iibsada halkan waxa ay sharaxayaan waxa ay ku kala duwan yihiin dharka lagu iibiyo carwada iyo kuwani faraxsanahay inaan ka soo adeegto suuqa weyne gaar ahaan bushishinkana mar walbaan ka adeegtaa oo waan ku faraxsanahay carwada iyo meeshaan farq weyna u dhexeeyo dharka oo carwadayaalaha intana la keenaa laakiin carwada saa'id waay waxay $8 $7 $9 la gadaa laakiin inta beec go'ana meesha yaallo waa $10 waxna kama gubno dharka kaleeto oo waa caadi dharkana waa dhar maanta carwadooyinka yaalo waana isku mid maasha allah dharkan waa fiican yahay waa qiimo jaban yahay dadka dan jeerta ahaa waa iibsan karaan aadan u qurux badan yahay maaragtay adi waa ciidda caadi aad waa ka qayb qaadan kartaan ani hadda sheegaasaa mara waxaan waa rabaa inaan wax kale kasii iibsado boqolkii boqol ilmeegii anniga kulligeena waa iibsaynaa waa aadan u fiican yahay waana qurux badan yahay dan jeertana waa u qiimo jaban yahay maxamed iyo saaxiibkii waxa ay ka mid yihiin dadka halkan wax ka iibsada xilligan waxa ay iibsanayaan dharka ciidda iyagoo u iibinaya carruurtooda waxa ay sheegeen in dharkan aad u tayo fiican yahay kana qiimo yar yahay kuwa lagu iibiyo goobaha kale dhanka kale mid ka mid ah dhallinyarada ka ganacsata dharka loo yaqaano waratada ayaa sheegay in ay u talagaleen dadka danta yar oan awoodin in ay gataan dharka kale ee qaaliga ah waxa ay sheegeen in ay u daneynayaan masaakiinta aan awoodin qarashka tirada badan iyagoona qiimo aad u yar ka siiya dharkan waa dhar raqiisa oo tayo leh dharka carwooyinku waa qaali dharkan xaraash waaye $3 gadaynaa dadka masaakiinta oo danyarta ahaan ugu roonanay dadkaasaan u danaynaynaa waxaynan anagaa xaraashanaynaa waa wax yaraan ka raadinaynaa $3 waa maamo waa dad aad u badana loo imaanaya oo dadka carwooyinka ka badan waxba kuma lo samsam waa hooska iyo waxaa laga gadaa alkuleeshinka qabowga laakiin annaga qoraxaan taaganna waxaynan waa xaraashanaynaa umuqeyr abukar cumar shabeelle tv muqdisho